السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولله قيمة بدن كسر هذا كوسو بالي ميريا وسيدي لباتنك بشهر رمضان سنة كنا فربغلا فرتن يتضبط تاريخ ذا هجرية ذا وهبين مثلا ذا أربعة يسوق جليسو ميلادي ذا يكون بيجنتها تضبيط طبعا كبيش صدحات سنة كلا بكون لح يلباتن قد بدأ جوا وين برنامج كنا هبين مع وحى كمذا حزب الله أي وسدرا أجبتي وندو قيسي وخويج إسرائيل muuqaalo iyo warbixino argagax la ayaa ka imanay waqooyiga waxa lagu waramayaa caawa fiidkii hore oo kaliya 20 gantaal in ay xisbullah ku dhufatay waqooyiga Israa'iil macluumaad arinta ku saabsan weeraradii u dambeeyay Iran iyo xisbullah ay ku garaacayaan Israa'iil ayanu isla eegi doonaa iyo qaybo badan oo gudaha Israa'iil kamid oo ay caawa xaaladu ku adag tahay qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku heynayna waxa kamid ah markii ugu horeysay waqti dheer kadib dal kamida dalalka khaliijka ayaa kaalmo raashin loo wada sida qazo oo kale hadaad arki jirtay qazo raashin saf baawur dhaadheer oo saf ku jiro oo qazo loo wado hadda waxaan ku hayaa warbaahinta caalamka TV-yada Sky News BBC CNN kuwa kale oo warbixin ka diyaarinaya dal kamida dalalka adduunka ugu qaninsana khaliijka Kuwait ayaa caawa raashin degdeg loo wada qodobada sidoo kale aanu barnaamijka isku eegi doonayna waxa kamid ah Professor Sayyid Mohammed Barandi ninka aadka looga dambeeyay arrimaha siyaasadda iyo falanqaynteeda ahna qabiir dhanka militariga oo reer Iran kuna sugan dalka Iran magaalada Tehran ayaa caaw wuxuu ka hadlay dilkii la sheegay in loo geystay Ali Larjani iyo mid kamida taliyaashii ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iran qodobka dambena waxaad ugu tagi doontaa madaxweynaha dalka Poland Donald Tusk oo ku biiray madaxdii diiday hadalkii Donald Trump qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijkeeda ku hayn halkan waa kow Somali Media Xisbullah caawa waxa ay u dagaalamaysaa sidii inaad moodo caawa dagaalka idinku dambeysay in la leeyahay oo kale warbaahinta caalamka caawa waxa ay gudbinaysaa dab ka shidan qaybo badan oo kamida waqooyiga Israa'iil gaar ahaan Haifa waxaa lagu tilmaamay in xisbullah caawa gantaaladii ugu badnaa iyo doranadii inay ka howlgelisay waqooyiga Israa'iil waxaa lagu waramayaa in deegaano badan iyo suuqyo badan daaro badan oo ku yaala waqooyiga in ay gubteen waxaa lagu waramayaa waxa la kala gelin laayahay waqooyiga inay maalinta inay haween tahay taas oo ay sabab u tahay beelayin warbixinada ka imaanaya xagga gantaalada xisbullah dhinaca kale wararka ka imaanaya Israa'iil waxaa lagu waramayaa caawa cluster bombki Iran si carale inay ugu garaacayso gudaha Israa'iil Iraniyiinta ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iran ayaa lagu waramayaa caawa in ay weeraradii tii ugu dheereed uguna badnayd waqti ugu dheer caawa inay duqeyn ku socotay Israa'iil ay wararka tilmaamayaan waxaa la arkay gawaari iyo xaafado ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv oo caawa gubanaya mar kale iyadoo goobaha caawa sidoo kale ay beegsadeen ciidamada Iraniyiintu ay kamid tahay Jerusalem gaar ahaan dhanka bari weeraradii ugu dambeeyay Iraniyiinta ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay gaareen magaalooyinka gaar ahaan magaalada dalxiiska Elad oo iyadu ka mid noqotay tan intii uu bilowday dagaalka 28 bishii labaad goobaha sida weyn ay u beegsanayaan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iran dagaalka oo galay wiigiisii saddexaad ayay Iran waxa ay Israa'iil u geysatay burbur dhaqaale oo aad u badan Mareykanka ayaa dhankiisa lagu waramayaa in ciidamadiisa iyo safaaradihiisa ay hadda halis ku jiraan waxa caawa mar kale lagu waramayaa in duqeymo ay gaareen qaybo ka tirsan Iraq Kuwait iyo sidoo kale Oman weerarada ayaa soo taraya iyadoo Iraniyiintuna ay sheegeen inay beegsanayaan dhammaan danaha Mareykanka uu ka leeyahay gobolka mar kale Iran waxa ay ku celisay dal walba oo doonaya Iran inay kala badbaadaan wa in ay kala madax banaanaadaan isaga iyo Israa'iil iyo Mareykanka waxay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iran mar kale ay ku celiyeen cid walba oo garab waa Israa'iil iyo Mareykanka inay tahay cadowga Iraniyiinta Iran ayaa sheegtay in hubka ay hadda isticmaalayso ay tahay kuwii ugu casirsanaa ayna hadda albaabada u fureen waxa ayna sheegeen Iraniyiintu inay diyaar u yihiin dagaal 10 sano qaadanayo si kastaba ha noqotee gudaha Israa'iil wararka ka imanay waxa ay sheegayaan in kumanaan kun oo dadka Israa'iiliyiinta isbuucii saddexaad ay seexanayaan dhulka hoostiisa si kastaba ha ahaatee dhinaca Tehran ayaa iyana lagu soo waramayaa qaybo badan oo guud ahaan dalka Iran kamid ah in maanta laga soo saaray dad Iraniyiin ah
guryo burburay hoostiisa ama hoostooda kadib duqayntii Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jira uga fuliyeen saaka aroortii ilaa iyo galabta qaybo badan oo ka tirsan magaalooyinka dalka Iran. waayahay waxaynu toos u galeynaa qodobka xiga barnaamijkeena. waxaan kula wadaagayaa haddaad owl arki jirtay dalalka khaliijka oo sadaqo geynaya dalal Afrikaana ama qaza oo loo aruur geynaya raashin oo leeyahay marinka Rafax haloo furo dalalka khaliijka ay leeyihiin anaga 2 tan oo bixinay 2 milyan baan ku caawinay qaza 100 milyan baan siinay 50 baan siinay waliba imaaraadka oo kale waxa cajiib ah waxay dhaheen dagaalka Iran iyo Israa'iil Maraykan soo bilaaban ka hor 3.6 bilyan ayaan siinay buu dhahay wasiirka arrimaha dibadda ninkii ahaan jiray imaaraadka haddana ka tirsan madaxda sare ee imaaraadka waxa uu yiri ninkaasi hadal cajiiba markii uu ka qayb galay Board of Peace wuxuu ugu yeeray Trump oo hadda burburay ilaa wadamo badan baa ka baxay Indonesia kamida Indonesia madaxweynaha wuxuu dhaawaan ka baxay Board of Peace dalal badan baa diiday qayb ka noqdaan dagaalka Iran kadib ciidamadii loo waday qaza waa meesha ku burbureen Trump wuxuu u baahan inuu dib u abaabulo marka wuxuu yiri ninkaas 3.6 bilyan ayaa reer qaza sii kula waliba Israa'iil u soo mariyay kule macnaa ninkii ku dilay hadaan ku dhaw ka waran mindidi aad ama wixii wax ku goosan lahayd ku cun lahayd ayaan kugu dhiibay ninka adii ku dili lahaa Israa'iil ugu dhiibu kule marka warbixintii ugu cajiibsanayd waxay ahayd warbixintii laga soo diray meel u dhow Hormuz waxaana soo direen wariyaha BBC-da Nick Robertson ninkan waa mid kamid ah riboodyada ama wariyaasha warar ka soo diray goobaha dagaalkooda ugu magac dheer oo kamid yahay wuxuu ka soo hadlay meel Hormuz u dhow wuxuu leeyahay maadaama Hormuz ay xiran tahay maraakiib ay gali kareen dalalka khaliij qaar badan oo kamid ah sida Kuwait maraakiib raashin u geeyay malahan hawadii way xiranto cirka waa la iska duqaynaya warbixinta dhageysan doonta meel ay maraan malahan buu dhahay hadda waxa loo geeyay kulay macnaha baabuur Sacuudiga gawaari looriyaal la wada raashina inkastoo dawladda Kuwait ay adkeynayso wali aysan macluul iyo gaajo ku dhawaaqin haddana dadka reer Kuwait buu leeyahay wariyaha dhahay warka ka imaanay Kuwait wuxuu sheegayaa in raashinka Kuwait uu yar yahay dadkuna ay baqayaan dadkuna waxay ku neeliyeen meel saxara oo firacilla ah raashin la'aan ma joogi karaan raashin badan oo keeda iyo waxay cunaan waa inay helaan waxa cajiiba in Kuwait iyo khaliijka raashin loo aruurinayo Sacuudiga wuxuu muujinayaa walaalnimo Kuwait wuxuu ka gaarsiinayaa raashin cirki raashin uma soo marayo hawadii xiran dagaal socdo dhulkii waxuma soo maray badina waxuma soo mari karaano Hormuz waa xiran tahay xaaladdu meel adag bay ku maray ila maraakiib doomo u keenay malaha ila dhageyso warbixinta Nick Robertson CNN-ka. These trucks here are the new lifeline bypassing the Straits of Hormuz. The Straits of Hormuz closed for oil getting out of the Gulf, closed for goods that would normally be coming in. And right now, these convoys coming out of Saudi Arabia, going into Kuwait, they're bringing in food, they're bringing in medical supplies, they're bringing in all the equipment that would normally get to Kuwait and other Gulf countries, normally get there by ship or by air. The Iranians have closed the Strait of Hormuz. The airspace is closed because of all the missile strikes that are going on. And if you come round here, you can get an idea of all the different products that are on their way into Kuwait. Now, officials there aren't talking about food shortages yet, but people in Kuwait tell us, look, we're a desert kingdom. We're in the desert. It's a desert country, and we need to import 90% of our food. So this lifeline here that the Saudis say is passing about 900 trucks a day, 9,000 trucks gone through from Saudi to Kuwait, they say, since the war began, is absolutely vital. And it gets more vital the longer the war goes on. It's part of the Gulf solidarity. These trucks here are driving in from Saudi Arabia from about 1,000 miles away, about 1,800 kilometers across the whole of the Arabian Peninsula, from Saudi's western coast, from the port city of Jeddah. taasi waxay ahayd qayb ka mid ah warbixintii wariyaha CNN-ka uu ka soo dirayay meel u dhow Hormuz marka aan iraahday Sacuudiga meel maartay xuduudda Sacuudiga iyadoo loo waday raashinkaasi dalka Kuwait waayahay saaxiibada qiimiga loo waxaynu toos u galeynaa warbixinta ku saabsan Professor Sayid Mohammed Marandi ninkan waa professor reer Iran oo aad loo ixtiraamo arrimaha dagaalada iyo xaaladda Iran ninkan waa nin geesi nin naxam ah waxay wax ka weydiiyeen
dilka cali larjani iyo saamaynta iiraan ay ku yeelan karto. wuxuu si cajiib uga jawaabay oo uu sharxay in dadka la yiraahdo iiraaniyiinta iyo dadka reer iiraan aysan ahayn dad qof iyo laba qof u xayiran ama meel u fadhiyo sida warbixinta RT ee telefishinka Ruushka lagu sheegay ama waraysiga lala yeeshay oo aan idin la wadaagi doono. waxa uu leeyahay Iiraan waa nidaam aan u fadhinin ama aan u dhutinaynin qof la dilay. wuxuu yiri taas anaga markii hore waxaan ogeyn buu yiri tan oo kale inay dhacayso oo waxa la dilay biro hogaamiyahani Iiraan 45 daqiiqo markuu socdayba Ali Khamenei baa la dilay buu dhahay. waxaan waan ogeyn buu dhahay qof kasta qofkii bedel la Iiraan waa u diyaarsan yahay. marka Iiraan ma ahan buu dhahay dal qof ku xiran waa dawlad iyo dad iswata buu yiri. waa nidaam ay ka go'an tahay dhulkeeda iyo dadkeeda inay difaacato oo aysan cadowga iyo cid kale hoos fariisanin. waxaad la daawataa jawaabta uu bixiyay Professor Saeed Mohammed Marandi. And the survival of the country and the Islamic Republic of Iran is not dependent on any individual. We already saw how they murdered Ayatollah Khamenei, and literally 45 minutes afterwards, Iran's retaliation began. And what Trump basically admitted hours ago, what you showed on your program, is Iran's power. And of course, the reason why Iran is striking these entities is because of the presence of U.S. bases and the fact that the United States is using their airspace and their territory openly to strike Iran. So when a neighboring country is hosting bases for a country that's at war with you, those countries cannot pretend that they're neutral. They're part of this conflict. But Iran has I think it's quite clear that Iran is performing very well on the battlefield, and we do see signs of desperation by Trump. kaasi waxa uu ahaa professorka reer Iran qayb ka mid ah hadalkiisa isagoo sharxayay waxa uu ugu yeeray in dadka reer Iran aysan ahayn dad cid ama qof gaar ah u dhutiya ama u xiran. waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga loo barnaamijkeena waxaynu ku soo xireynaa warka ku saabsan madaxweynaha dalka Poland Donald Tusk oo ka mid noqday madaxda reer Yurub qaybna ka ah dalalka NATO oo iska diiday codsigii Donald Trump ee ahaa in madaxda NATO iyo guud ahaan reer Yurub ay dagaalka ku soo biiraan si loo furo marinka Hormuz halkaas oo ay ciidamada Iran xireen Mareykanka Israa'iil cid walba oo taageersan laakiin dalalka Yurub oo danahooda eeganayo dagaalkan uu arkay inuu yahay mid aan sharci ahayn ama munaasab aan ahayn waqti saxna aan la qaadin sheegayna in qaab kale oo dagaalkan lagu xalin karo ay jira ayaa diiday. waxaana caawa ku soo biiray dadka sheegay in dalkooda aysan ka qayb qaadanin dagaalkaas Donald Tusk madaxweynaha dalka Poland oo sheegay dalkiisu inuu aaminsan yahay in diblomaasiyadda laga hormariyo dagaalka. tani waxa ay cadeynaysaa in Donald Trump uu kaligiis banaan cid la fadhiyo dunidii oo dhan ay ka hortimid dagaalka Iran uu noqday dagaal uu ku ceeboobay oo wiji gabax uu ka qaaday. saaxiibada iyo walaalaha qiimiga loo barnaamijkeena habeenimo qaybtan caawa yana inta aynu ku soo xireynaa tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid xigo waa walaalkiin Mustafa Ali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.